sheeto gaar ahaan magaalada Sinclair lagu qabtay xafladda furitaanka ururka ISIO. Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha ururka ISIO, gudiga xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ee North America, gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee North America, dhammaan ururada kala duwan ee ka aasaasan North America iyo qaar ka mid ah fanaaniinta, iyo dhammaanba jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalada Sinclair ee gobolka Minnesota. Ugu horreyntii, furitaanka xafladdan ayaa ahayd mid lagu bilaabay aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo weliba heesta calanka. Sidoo kale waxaa isaguna ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, sharaxayna ujeeddada loo aasaasay ururkani iyo waxyaabaha ay qaban doonaan gudoomiyaha ururka ISIO Mudane Shacayb Cabdi iyo weliba afhayeenka ururka ISIO Mudane Anwar Cabdi Xaashi. Mudane Yaali Amrooyin, haddii aan intaa ka gudbo salaantii iyo mahadcelintii, waxaan rabaa inaan wax yar idinta taabto waxyaabaha ururkan loo aasaasay, waxa uu aasaasan yahay iyo waxa uu qabtay iyo waxa uu qaban doono, wax yar inaan ka yartaa taabto. Sidaad ogtihiin mudanayaal iyo marwayn, ururkan magaciisa waxaa la yidhahdaa ASIO, waa Ethiopian Somali Youth Organization. Waa urur loo aasaasay horumarin waxqabad. Waa urur ay ujeeddadiisu tahay inay garab istaagaan dadkooda, dalkooda, diintoodaba, inay ku garab istaagaan wax walba horumar ay dowladoodaba. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha kala duwan ee maanta munaasabadan lagu daahfurayo ururka Soomaalida Itoobiya ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waqti badan inaan wax dhaho uma soo istaagin. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin isku dayi doonaa haddii ilaahay awoodda lihi uu ogolaado inaan bal yar dul istaago ururkan ujeeddadiisa, inkastoo gudoomiyuhu wax ka yartaabtay, aniga oo intaa in yar oo ka balbalaaran, bal isku dayi doonaa inaan waqtigan gaaban aan haysto kaga faa'iidaysto. Sidaad ogtihiin, bulshadu meesha ay ka kabanto waa dhalinyarada. Bulshada mustaqbalkeeda waxaa lagu ogaadaa hadba dhalinyaradu sida ay tahay. Haddii dhalinyaro isku duuban ay bulsho hesho, waxaa la garan karayaa mustaqbalka bulshadaasi inuu wanaagsan yahay. Ururkan ISIO ayaa noqon doona mid ka qayb qaata horumarka baaxadda leh ee ka socda guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ee North America, Mudane Maxamed Suldaan Bade. Halkan waxaan salaan qaaliya uga soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya, magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee North America, iyo dhammaan shacabka deegaanka kasoo jeeda ee degan St. Cloud iyo dhammaan North America. Waxaan hambalyo u dirayaa marka u horeysa ururkan dhalinyarta ah ee hadda mataqaanaa ku soo biiray ururada dhalinyarada ee deegaankeenna ka curtay, ee gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan leeyahay ururka dhalinyarada ASIO, guul! Waxaan mahad gaar ahaan ugu soo jeedinayaa waalidka dhalinyartan iyagoo muddadaa gaaban jooga waddanka, isku xilqaamay inay u istaagaan ka shaqaynta iyo isku xirka dhexdooda, iyo inay ka warhayaan dhalinyartooda kale ee aan jaaniska Ilaahay u siin inay maanta Maraykan joogaan, inay xiriir fiican la sameeyeen, inay mataqaanaa muxuu ka warhayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa waalidkoodna. Waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa muxuu ajar ka siiyo korniinka aad soo koriseen dhalinyarta firfircoon. Dhalinyar waynu u baahannahay. Dhalinyar waxa weeye waa taayaradii uu shacabku soconayay. Haddaynaan dhalinyar haysan, waxa weeye mataqaanaa wax inoo hagaagaya ma jiro. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa dhalinyarteennii inoo hagaajiyey. Ilaahay baa mataqaanaa dhalinyarteennii waabajiyey inay mataqaanaa u istaagaan ka shaqaynta horumarka iyo isku xirka jaaliyadda dhexdeeda. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dhalinyar kudaba shumadan oo qoomiyadaha kale iyo mataqaanaa dadka kale ee mataqaanaa ilala degan ay ku dayda aad tihiin. Intaa haddaan ka gudbo xafladeenna caawa,
qaybtii salaamad markaan ka tagno ma taqaana wuxuu aha soo dhaweynta ururka dhalinyarada SEO waxaanu caawa soo dhaweynaynaa oo caawa inoo furmay in dadkeena deegaanka jooga ay chaans u heleen mar labaad inay cod u istaagaan iyagoo xor ah inay maanta rabaan inay doortaan ciddii maanta ka shaqeysay horumarka deegaanka maanta uu ku tallaabsaday shantii sano u dambeeyey ugu dambeyntii dhalinyarada ururka SEO qaar ka mid ah oo aan dareenkooda cabiraya ayaa sheegay inay noqon doonaan qaar ka qayb qaadan doona qaybta kaga aadan baahida shacabkooda waxaan ku faraxsanahay maanta xafladda ururka SEO oo maanta aan halkan ku qabsannay waxayna noogu dhacday xafladdii si qurux badan waana ku faraxsanahay dalkayga iyo dadkayga salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa xaliim maxamed shafeec anoo aad iyo aad ugu faraxsan xafladda maanta ka dhacday magaalada sinkaloor SEO بسم الله الرحمن الرحيم أقعي واسون شيخ إبراهيم وحن آذو فرح سنها عاو حفلة عن قبصنا أوروكا إسيو فرح حد إذا يدرين كي أنا موسو كو بكرو مقعي وامال متان سعيد وحن آذو فرح سنها دافور كان أوروكا إتوبيا سومالي يوث أرغانيسيشن ولوغو مقعد لوغو سلوسو قابي إسيو آدبان وفرح سنها حلفة سن قروح دبادن سو قرد على عاو السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم أنيقو أوركا إسيو كمدة وحنكو فرح سنة هاي عاو حفلة قالقة يعني كسو قيب كلاي دمان أوركا سيتيو وحنكو فرح سنة آديات وحنكو فرح سنة هاي وحنن كوبو قادين يا أوركا إني هرمر يو هرمر إني آد هرمر أسي موشيان سيدا سي كدوين حفلة كدوين أو كافي عن إنا نقبصنو أيار الجينيا إن شاء الله بسم الله مقعقو عبد الرحمن عسمان أنا جاوب هذا يا مقع أورك دانيال تايسيو أما إتبيان سومالي أورغانيزيشن كريمة ده حمل قتسن يعني وحنا ديا وبغديني أورك دانيال تقول حبوا أن حفظ ده قبسا ده لو تاجري لو تافريو أورك ده لو من تاجري حسب كده مرات قاشا في سومالي إتبي وحنا ديا مع السلام يا دمان أورك دانيال تقتسن يا دمان شعبينا كنا دولة ناس سومالي إتبي بسم الله الرحمن الرحيم صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan halkan ka salaamayaa ummada muslimiinta dhamaan meel kasto ee caalamka ka joogan waxaan kala salaamayaa oo si gaar ah u salaamayaa ummada dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyo in hoggaanka horumarka madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar aad ayaan salaan aad u qaliya aan kugu soo jeedinaya waxaan kamid ahay xubin kamid ahayaan ahay ururka dhalinyarada SEO ahna dhalinyarada qaban qaaminaysay xafladan qaliga ah waxay noogu suura gashay si aad macnihi iyo farxad leh dad aad u badan ayaa ka soo qayb galay masuuliyiin qaali ah ayaa meesha joogtay waxa aan aad rajaynaynaa tan tulmida inay ka dhici doonto oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Umar aadna waxaan u taageerinaa doorashada ka dhacaysa deegaankii oo aan ku taageersanahay mar walba leenahay gool mudane Cabdi Maxamuud Umar iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mar labaad soo noqdo thank you so much for my sanity السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيق حالي لهذا حسن قاسم وحانا يحبين كتير سن أوركا دانيرتا سومالي دي توبيا مركا الله سوق قابيو ليلة هذا إسيو وحا عاوة آدي آدو فرح سنة هي إني سيقو روح بدا نقول لهذا حفلة ديني دافوركا تاسو أهيد معنا حفلة دي كوباد أوركا لو دافوري أوركا نوع أورو عصب دوان الأساسي وحان ألكن آدي آدو فرح سنة إني سيقو روح بدا نقول لهذا waxa kala mataqaana xafladan lagu taageeray doorashada ka dhici doonta insha Allah dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya doorashadaas oo aan macnaha garab taaganay ama aan taageero buuxda u heyno xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waxaan leenahay mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar shantii sanad xilka haysay si fiican ayaad u haysay mar labaad soo laabo mar saddexaad soo noqo mar afraad soo noqo adiyad bana salaamaya dhamaan shacabka dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya intii magacayga muqayd taana salaamun alaykum raxmatullahi wabarakatuh magacaygu waa Cabdi Cali waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada SEO shucuurteena lama qiyaas karo thank you bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdishakuur Sheekh aan waxaan ka mid ahay ururka SEO aniga kaalay magacaygu ah xubin u qaabilsan ururka SEO dhinaca dhaqaalaha waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ururka SEO loo soo gaabiyay Ethiopian Somali Organization xafladii sadex furka iyo waliba lagu taageeray xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Ethiopia aad iyo shucuurtada ku xasan tahay oo ku faraxsanahay waxaan salaamayaa adigoo ah Nadir Sooyan salaam aleekum magacaygu Axmed Aad Maxamed Deeq waxaan aad ugu faano kamida ururka SEO waxaan aad ugu faraxsanahay caawinta xafladeedu si fiican ugu dhacday salaam aleekum
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو محمد بدر العبدي. وحن آذو فرح سنة عاوة إن أكسر قيب الله أوركا يجن. وندب بالدقي إنه حفلة دي دافوركا أوركا. مركز آذيات بانكو فرح سنة هاي. وحن أنا هاي حب نكمل ذا أوركا. وأه قدام يكو حجين كقيب تسعين كلار. مركز آذيات بانكو فرح سنة هاي دافوركا عاوة نور دعي. آذ ما نشود وين يا. وحن أنا هلكن كسلام يا. أمدني دولة تيجان كصومالة ذا. أوجو هري ما ذحين هنا. يدمان حسب الديمقراطية الشعب الصومالي في إثيوبيا وحنا أدرو تشيني أدور شذا إنه سجول ينبت قليا نقول هذا وحنا مر لبعض أدو سلام يا شعب كديجان كأنه ملك استوى يشوكان أديات بنو سلام يا
سوداي سوادي قلبي غاي بدين كاراي اغان دو مركالا سوق وحاي يبتانا وادي ادنو ديو ترديريو هارديجي تغي انتك لادا قبري بايا حسو تغي سوادي قلبي غاي بدين كاراي Oh,